munaasabad lagu xusayay sanad guuradii labaad ee ka soo wareegatay afgembigii fashilmay ee lala damacsanaa dalka Turkiga ayaa waxaa maanta lagu qabtay xarunta safaaradda Turkigu ay ku leeyihiin magaalada Muqdisho, iyadoo ay ka qayb galeen mas-uuliyiinta safaaradda iyo mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya. Wariyahayaga Cali Cabdiraxmaan Aadan ayaa warbixinta noo diyaariyay. Danjiraha Turkiga ee Soomaaliya Olgan Beger oo maanta ka hadlay xuska sanad guuradii labaad ee afgembiga dhicisoobay ee Turkiga ka dhacay 15-kii Luulyo sanadkii 2016 ayaa ku dheeraaday dhacdooyinkii ku heerana isku daygaasi fashilay iyo sidii geesinimada lahayd ee shacabka Turkiga ay ugu dhiidhiyeen in nidaamkii dowladnimo laga weeciyo dhabihii uu hayay. Danjiraha ayaa xusay in isku daygaasi afgembi ee fashilay ay ku dhinteen ku dhawaad 300 oo ruux islamarkaana ay ku dhaawacmeen 2,000 oo kale. Waxaana afgembigaasi uu sheegay inay gadaal ka taagnaayeen xulafada wadaadka dibad jooga ee Fatxullah Guleen. Taageerada ay shacabka Soomaaliyeed muujiyeen ayuu danjire Olgan Beger ku sheegay inay ahayd taariikh kale oo qulubta Turkiga aan ka go'i doonin, asagoo sheegay in dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed aan u kala harin isgarab istaaga dadka iyo dowladda Turkiga. Danjire Olgan Beger, safiirka Turkiga u fadhiya Soomaaliya, ayaa sidoo kale sheegay in walaaltinimadaas xooggan ee Soomaaliya iyo Turkiga ka dhexaysa ay weliga sii jiri doonto. Shacabka Soomaaliyeed waxay mar kale caddeeyeen in ay shacabka iyo dowladda Turkigaba ay saaxiib dhow leeyihiin. Kaabeeshteen zoor zamanaanda bildimayna waabini doono. Dadka walaalaha ah waxay iscaawiyaan xilliyada adag. Bisim zoor zamanimizdada kaabeesh Soomaali halku Turkiyanin yanunda yer aldiini göstermiştir. Shacabka Soomaaliyeed waxay la tuseen inay nagarab taagan yihiin ama inay nagarab istaageen xilligeena adkaa. Wasiirka wasaaradda warfaafinta mudane Daahir Maxamuud Geele oo ka mid ahaa mas-uuliyiintii munaasabadda lagu casuumay ayaa sheegay in isku daygaasi afgembi ee fashilay Turkiga ka dhacay uu yahay bar madow oo ku dhigan taariikhda casriga ee Turkiga. Mudane Daahir Maxamuud Geele, wasiirka warfaafinta, ayaa sidoo kale sheegay in abaal weyn ay u hayaan Turkiga dadka Soomaaliyeed, islamarkaana shacabka Turkidu ugu hambalyeynayo sida ay uga hortageen kuwa doonayay in xukunka waddanka ay xoog ku qaataan. Dabcan weli kama aan hadlin xiriirka Turkiga iyo Soomaaliya iyo abaalka iyo qadarinta iyo shacabka Soomaaliyeed, dowladda Soomaaliyeed ahaan dalka Turkiga iyo hoggaankiisa, madaxweynihiisa, golihiisa wasiirada, waayo arrinkaasi bulshadeedu waxay ka aaminsan tahay. Haddii aan soo gudbin, tago waqti aad iyo aad dheeray u qaadanaysa, laakiin waxaan leenahay Turkiga qalbiga dadka Soomaaliyeed waxay ka joogtaa meesha ay mudnay. Shacabka Turkiga waxaan leenahay dadka idinka dhintay shahaadadiina Allah u naxariisto. Waxaan leenahay dadka idinka dhaawacmay Allah idin caafiyo. Waxaan leenahay maalin waxay ahayd hore mugdi ah, maalinka ku xigana shacabka Turkiga iyo saaxiibada Turkiga iyo walaalaha Turkiga waxay tahay maalin taariikhiya oo Turkiyadii cusbayd ee la rabay ay dhidibada u aasantay. Munaasabadda lagu qabtay safaaradda casriga ee Turkiga Muqdisho uu ku leeyahay ayaa waxaa ka qayb galay xildhibaano ka tirsan labada gole ee baarlamaanka, danjiraha dowladda Qatar ee Soomaaliya, iyo mas-uuliyiin kale oo dalalka Turkiga Soomaaliya ka kala tirsan. Cali Cabdiraxmaan Aadan, warbaahinta qaranka, Muqdisho.